waxaan noo suurto gashay inaan kulan gaar aan la yeelano cali maxamed axmed cali daacuun iyo cabdibari jibriil oo kala aragti duwan. Marka aan ku bilaabo midba laba su-aal aan weydiiyo, cali, sideed u aragtaa waxqabadka dowladda hadda jirta? Boqolkiiba boqol dowladda hadda jirtaa waxqabadkeedu waxay dhaantaa dowladdii ka horreysay, waxay kaloo dhaantaa dowladda aniga laygu tuhmo ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midna anigu waan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, anigu dowladdan xil hoosena kama hayo, xil dhexe kama hayo, xil sare kama hayo. Nin qaran raadinaya baan ahay. Ninka qaran raadinayaana waa ka duwan yahay nin dangaara leh. Dowladda tani Dr. Tedros wasiirka khaarajiga ee Itoobiya ee dhacay baa maalin dhaweyto Washington Post ku qoray, oo ammaanay meesha dhaqaalaheedu marayo, oo ammaanay meesha amnigeedu marayo. Dowladda tani fursad bay heshay, fursaddaasina waxa ay tahay fursad aad u wanaagsan, wayna ka faa'iiday. Waxaana aan qabaa dadaalaa waa gaadhaa, dadaalaa waa gaadhaa. Dowladda dambe ee dhalan doonta meel fiican, ama iyaduba hadday rabto ha soo noqoto, meel fiican bay wax uga tegaysaa oo ay dhigaysaa. Waa hagaag cali maxamed axmed cali daacuun. Haddii aan uga baxno siyaasigaasi, waxaan haddana u wareegaynaa cabdibari jibriil, xildhibaan hore, haddana siyaasiyiinta qaranka ka mirsa. Cabdi, sideed u aragtaa waxqabadka dowladda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii cali wuxuu yidhi dowladdu wax fiican bay qabatay, annagu waxaan qabaa inay fidmo qabatay, maxaa yeelay dalkii bay holac gelisay, maamuladii bay maaragtay madax isu gelisay, waxay samaysay gruubi bay samaysay, wadaratay koonfur galbeed waxa ka socda kaliya waxqabadkeeda. Waxqabadka cali sheegaya ma wuxuu noqday maamuladii intay xildhibaanadii soo urursay ay tiraahda hebel badanaa iyo doorta, horta ma waxqabad buu noqday? Horumarkeedu ma wuxuu noqday? Iyadoo daad gawriig la gaari weyday oo bulacaddu iyo maalinta daadsantahay gaari weyday, miyuu waxqabad inoo noqda? Waxa weeye dowladdaanu waa dowladdii lagu khasaaray, waxay qabatayna male. Cali daacuun bal ha sheego hal tilaabo ay waddanka ka qabatay. Wuxuu leeyahay nin amxaar ahaa sidaas yidhi, adana amxaar annagana ma qusayso, teena na qusaysa. Dowlad wanaag baan rabnaa, horumar baan rabnaa, sharaf baan rabnaa, laakiin nimankaa buurta saaran waxaan leeyahay war buurta inta ka soo degtaan cagaha dhulka dhiga. Dowladdaanu waa dowlad dib heshiisiina, waa dowlad wada hadal u baahan, dadkii in la isu keena la rabaa. Inta fareer dhulurida lama rabo. Maamul goboleyada aad sanka u taagaysaan haddaad idinku aad la dagaalantaan, waxay lama tahay lugaha iyo gacmaha iyagu isgooya. Marka cali waxaan leeyahay, caliyo gidaar cala madaxa hasaarine, xaqiida aynu ka hadalno, nin jeclaysi aynu halkan iska dhigno. Qof walba waa rabaa, dowlad waa rabaa, laakiin see ku rabaa? Waddan wanaagsan isku xirun waa rabaa. Dowladahan dowladaha ka soo horreeyey, cabdiqaasim baa halkan yimid, wax yarbuu meel keenay, cabdulaahi baa madaxtooyadan soo degay, sheekh shariif baa keenay, xasan shariif hadda kala wareegeen, xasan sheekh meeshuu ay ugala wareegeen meel ku xun baa maanta dalkii marahaya, colaad baa la isu abuuray. Marka madax kasta waxaa la rabaa meeshay joogo inay tilaabo ka qaado oo horay u socoto. Marka waa kaa. Marka adigu israacsanaya, haddii aan taa halka ugu gudubno, sideed u aragtaa federaalismka hadda hana qaaday ama la doonayo in lagu dhaqmo? Federaalka waxaa maanta la doorbiday, iyadoo shacabka sida Soomaali horeen waxaa la doorbiday, sida aad aragteen gobollada in dadka la isu keeno, in la isu ururiyo, maadaama dowladda dhexe hore dagaal ka dhacayo, dhibaato dhacday, see xal u keena, see la isugu keenaa? Galmudug boo yaro 11 qabiil baa degan, ayadii dagaal baa lagu dhex furay. Marka nimankan dowladda hadda federaalka la dagaalamayo oo la baxay nabad iyo nolol la baxay oo ummadda magaci kale u taqaan, waxa weeye federaalka inta Soomaali dastuurkan afti laga qaadahayo, inta Soomaali laga qaadahayo maaragtay doorasho maaragtay aftiyaho inay qaadan dastuur federaal qaadan karta inta la soo hayo, in saa la isugu dhoodhooba fiican oo saa la isugu wado. Marka waxaan leeyahay war dhoodhoobkii yaan la burburinin oo iyadan dib u waxaynin. Meeshii laga rabahayay in la tilaabo ay sii qaadaan, dadar nimankan colaad bay bilaabeen, waa niman isla aad isula haween, waa niman ma ka warqabinba Soomaaliya meeshii laga keenay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa hadii cali aan ku soo noqono, cali, arintaas uu sheegay cabdi ma ku qabtaa oo ma la qabtaa mise federaalku arin kara ayaad ka aragtaa? Federaalism Soomaaliya ma qaadan karto, waryaa muslim islaameeda ma qaadan karo federaalism. Waxaa idiin caddaynaya waa 14 sannadood ayaa cabdulaahi yuusuf baa ugu horreeyey iyo shirkii imbigaati. Soomaaliya ma qaadan karto. Iminkana waxay rabaan nimanka maamul goboleedyadu sida cabdiweli caligaas inay u xuusiibtaan loose federalism awoodda maamul goboleedyada leh. Waxaadna kuugu xaqiijinayaa yaa u baneeyey inuu dekedda boosaaso uu la saaxiixdo
دولة أجنبية يا أبنية هشيس عالم يا إنو قالوا وريا إلهي يقان والصومالو دو هدي دوني شد دولة مال الدولة أمرتوي هليسة مقا ذاك الفدراليزم وادن أغان دون تانين والله وهب صاميا صومالو دو وراعطو صومالو دو وبيرلي تدرى عطا أي ميش روبكو كدؤو أي تقال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba hadii aan intaas ugu gudubno doodaas gaaban waa muuse maxamuud jiiso waxaadna kala socotaan barnaamijkan dooda gaaban telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv ee magaalada muqdisho